xiisadda dagaal ee ka taaganna dalka Itoobiya ayaa cirka isku shareertay. Maalmo ayuu dagaalka halkaasi ka socdaa, khasaaraha labada dhinac wada gaaray ama markaasi ay isgaarsiiyeen wax xoogaa lagama hayo. Sabab la xiriirta in isgaarsiintii halkaasi ay tiran tahay, waxaa ilaa iyo hadda guulo waaweyn sheeganayo ciidamada xoogaga markaasi TPLF-ta. Dhankooda ciidamada Itoobiya ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin arrintaasi. Marka laga soo tago in dagaalkan dib u soo cusboonaaday, labada dhinac uu midba midka kale ku eedeynayo, xaalka halkuu ku dambeyn doono lama yaqaano. Wixii arrintaasi ku soo kordhay halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow daawad. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay iskaga soo baxeen magaalada Koppa ee waqooyiga gobolka Amhaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhacay magaalada, iyadoo ay sii kordhaysa isku horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa xoogaga Tigrayga. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa markaasi shalay lagu eedeeyay in ciidamada Tigrayga ay magaalada kusoo qaadeen weerar iyagoo kasoo galay jihooyin badan. Magaaladaasi ayaa hadda gacan ku xeynteeda waxaa leh ciidamada TPLF-ta ama Tigrayga. Waxaa xusid mudan in guushii ugu horreysay muddo maalmo ah ay gaaraan ay tahay waxaa laga filan karaa haddii dagaalkan uu bilo socda ayaa ah su-aasha laysweydiinayo. Magaalada Erahde ayaa ku taala meel u dhow goobihii uu dagaalka kasoo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirta wax jawaab ah oo kasoo baxay ciidamada Tigrayga. Ha yeeshee, dadka magaalada ayaa waxay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah ay markaasi u qayaxaan ama ay u qaxeenba tuulooyinka magaalada u dhow, iyagoo lugeynaya kadib ay joogsadeen adeegyadii gaadiidka sabab la xiriirta dagaalka soo cusboonaaday. Dhaqaatiirta gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen 4 qof. Xoogaga Tigrayga ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda inay weeraradaasi fuliyeen. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay hurinta isku horimaadkan cusub, kaasi oo jugtiisa laga maqlay magaalada Koppa ee u dhow xuduudda Tigray ee gobolka Amhaarada. Mid ka mid ah haweenka deegaanka oo markaasi hadashay ayaa tiri dagaalka wuxuu noo jiraa qiyaastii 20 kiilomitir, waxaana maqlaynaa dhawaaqa hub culus ama hubka markaasi noocyadiisa kala duwan oo cusub oo culus. Waxaa markaasi weli la maqli karaa dagaalka wuu sii weynaanaya, ciidamo dheeraad ah ayaana soo galayay, tiri aaga. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda TPLF ayaa maalinkii Isniinta bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigrayga. Xilli kasta wuu burburi karaa heshiiskii nabadda ama xabad joojinta ee gargaarka bini-aadanimo looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadeeda diyaar u yihiin inay weerar kasta iska caabiyaan, ayuu yiri shaqsigaasi. Xukuumadda waxaa kale sheegtay in mar kale uu qorxo dagaalka Tigrayga inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah diyaar garow ballaaran sameynayay inay dagaalkooda soo rogaal celiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ku dhawaaqday xabad joojin bini aadanimo kadib ku dhawaada 2 sanadood oo dagaal ay kula jirtay ciidamo kasoo jeeda waqooyiga gobolka Tigrayga. Eedda labada dhinac isku jeedinayaan ayaa muujinaysa in dagaal horley uu ka qarxay xadka gobolka Tigrayga. Colaadan oo bishii Noveembar ee sanadii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigrayga ayaa sababtay dhimashada 19,000 oo qof oo dad rayida iyo in malaayiin qof ay markaasi u baahdaan gargaar bini aadanimo. Waxaana gobolka ka maqnaa adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Tigray iyo xukuumadda Abiy Axmed? Tan iyo intii uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay ra-iisul wasaaraha hoggaanka joogay Abiy Axmed, waxaa markaasi soo taagnaa khilaaf siyaasadeed u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigrayga iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi markaasi ay leeyihiin qoomiyadda Tigrayda oo ka mid ah 4 xisbi ee ku bahoobay xisbiga PPP. Waa PP oo markaasi horey loo oran jiray EPRDF, waxaana markaasi TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya soo hayeen ku dhawaad 26 sano. Hogaamiyaasha TPLF ama hogaamiyaasha xisbiga TPLF wuxuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday ee Malis Zanawi. Khilaafka isbeddelka ka dhashay xisbiga Tigrayga ee TPLF wuxuu soo bilowday markii ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda ee qoomiyadda Tigrayga loo doortay guddoomiyenimada xisbiga EPRDF uuna noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyay, tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu magacaabis markaasi siyaasadeed uu sii daayo cadaadiska shacabka lagu hayay
laga joojiyo mucaaradkii gudaha iyo dibadda ka dhaqdhaqaaqayay uu cafis u fidiyo kadibna uu heshiis la galay siyaasadda dalka inay furfuranto darteed. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay markaasi ka biyadiideen xisbiga iyo deegaanka Tigrayga. Intaba sababahaasi oo soo socda awgood, heshiiska Eritrea ee uu la galay oo markaasi lagu soo afjaray colaadii muddada dheer u dhexeysay Itoobiya iyo Eritrea ay u arkeen in qowmiyadda Tigrayga ku tahay halis siyaasadeed maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaarkood ay u arkeen inay yihiin argagixiso oo ay mudnaayeen ama baysan mudneyn in heshiis lala galo. Siideynta magacaabistii siyaasadeed oo ay u arkeen in markaasi madaxda Tigrayga ee siyaasiyiintaasi badankooda gacantooda ku xiray inay colaad abuureysa iyo wax la mida. Mideynta xisbiyada dalka Itoobiya ee Abiy Axmed, tallaabooyinkii siyaasadeed uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa xisbiga talada dalka Itoobiya hayay ee EPRDF oo uu ka koobnaa qowmiyadda afarta qowmiyadood ee oramada amxaarada Tigrayga iyo markaasi shucuubta koonfureed inay ballaariyo oo in la ballaariyo oo uu ka dhigay xisbi qaran oo ay qowmiyadaha dalka oo dhan iska dhex arkaan. Wuxuu diyaariyey nidaam siyaasadeed oo suuligelin kara ama dabcan keeni kara qowmiyadaha Soomaalida, Canfaarta, Gambaleyda iyo sidoo kale Banshuguulka iyo Hareere inay ku biiraan xisbiga cusub ee heer qaran ee PP. Xisbiga Tigrayga wuxuu tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa mabaadiidii aasaasiga ahaa ee u yaalay xisbiga hogaamiya waa xisbiga hogaamiya dalka Itoobiya. Mideynta xisbiyadana ay ka hor imaanayso nidaamkii federaaliga ahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aanan u joojin diidmada ka timid xisbiga TPLF wuxuu meel mariyay mideynta sagaalka xisbi ee ka arriminaysa sagaalka deegaan ee dalka Itoobiya oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Tan iyo markaasina dabcan xogaga TPLF-ta waxay wadeen dagaalka ay kula jiraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo marba marka ka dambeynaysa soo cusboonaanayo kaasi oo cirka isku shareeraya. Muddada uu qaadanayana ay aada u ballaaran tahay. Dagaalkii horaantii bishii November ee sanadii 2022 ka dilaacay dalka Itoobiya ayaa wuxuu sababay in markaasi Itoobiya ay gashaa 6 bilood oo xayiraada. Waxaa dhanka kale xusid mudan in hay-adaha bini-aadanimada ay aada uga cabanayeen inay gargaar bini-aadanimo gaarsiin karaan meesha ay dagaalada ka socdaan sabab la xiriirta in Tigrayga aysan ogoleyn in aagga dagaalka uu ka socdo uu soo galo shaqsi sankuneefla ah. Si kastaba ha ahaatee, in colaadan ka taagan dalka Itoobiya xal loo helo waa arrinta ay ku taamayaan dalalka markaasi dabcan xitaa galbeedka oo inta badan markaasi aada u soo jeediya nabad in lagu soo dabaalo ee dalka Itoobiya. Dalkaasi waxaa ka mid ah Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markaasi si uu u cadaadiyo dowladda Soomaaliya ee erahday dowladda Itoobiya in dagaalkaasi uu joogsado dartiis wuxuu sameeyey inuu xayiraad ku soo rogo. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka bilowday bishii markaasi Juun ee sanadan 2022 nabad lagu baadigoobayo ama dadaallo nabad lagu baadigoobayo. Dadaalladaas oo iska kaashanayeen Midowga Afrika iyo dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa wadamada gobolka qaarkood ha yeeshee waxaa walaac laga muujiyey xaaladda uu dalkaasi ku sugan yahay marka la eego inay jiri karaan caqabado dadaalladaasi nabadeed saameyn taban ku yeelan karo caqabadahaasi oo wajiyo badan leh. Haddaba waxaa markaasi halkan kugula wadaagayaa waxyaabaha hortaagan in nabad lagu soo dabaalo dalka Itoobiya. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhawaad 21 bilood ah ayaa ahaa dagaalkii 10 sano ugu dambeeyay ka dhaca bariga Afrika dhiigna uu ku daato. Dagaalkan oo markii hore ka bilowday ama ka dhex qarxay dowladda dhexe iyo qowmiyadda Tigrayga ayaa ku sii fiday deegaanada Amxaarta iyo Canfaarta ee dalkaasi. Xilligan waxaa dagaalamaya waa TPLF ama Tigray, laakiin kuma jirta Canfaarta iyo Amxaarta. Haddii dagaalka uu sii ballaartana waxaysan hureynin inay ku soo biiraan, taasi oo dagaalka dabcan sii hurin karto kana dhigi karta mid qaata bilooyin sida kii hore uu qaatayba. Bilooyin labad lagu noolaanayay kadibna dagaalkan ayaa dib u soo noolaaday. Xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale fallaagada TPLF dagaalkooda oo wajiyo badan lahaa ayaa bilihii u dambeeyay u muuqday mid ay labada dhanba ka daaleen oo ay doonayaan in dagaalka waaweyn ama waanweyn ay ku soo afjaraan. Haddii labada dhinac ay dagaalka ka heshiiyaan, waxaa laga cabsi qabaa inay colaad kale ka dhex qarxdo qowmiyadda Amxaarta iyo sidoo kale Canfaarta oo Tigrayga daris la ah. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo markaasi shir jiraa ay qabtay ayaa sheegay in wadahadallada nabadeed ee TPLF lala gelayo
ومركزي هرك عيه ميدوغة أفريكا وحين بيني سي إنو وضع هذا الكاسي وطبعا كخايبة قبان قابيي مدحوينها كينيا أي حلكة كسي دقي وهورو كينياتا وحيش يكتي وهورو إنو مركزي تاغيريا وضع هذا الله نباداد وهرك عيه ميدوغة أفريكا سيداي إلا تهي تي بلاف وحي هشيس أوغلاني سا مركا يمحاردة كبحان قبلادة أي ديغان كاسي كقبصدين أم حاردنا هما أوغلان دونتو إناي كبحد هالكاسي قلاه فورلي أيا دا كدلان أيا أي تري شخصي طبعا مسؤولية داسي أما مسؤول كاسي هالي دقال كيتوبيا وحا مركاسي دقال ما يجب هذا دورة هو يكمي ديهين فلاقة دا تي بي الاف جبهات حرينتا ورمضة اي او الاف جبهات حرينتا بين شغول اي مركاسي جي الاف اي جبهات حرينتا جنبيلا اي جي الاف أبي أحمد هديو مركز وله شيء تي بي لاف وكلية وحقيقة جنا إن له شيء أباهن جب هذا كلية وحقيقة جنا قلبات كونفورت هي برتمها دل كاسي سوين أجد قال ما تاني وحي عقبات كلية وكون خاني سهنا بدين تا هرت على حكومة دو مركز هو جانك وهايو مدح رئيس الوزراء هاي توبيا أبي أحمد سكة سبا ها تي دنك كلية وحد قال كان السجن السياق قصية حيث السودانية توبيا ود حيث حيسادة بريهان دنبابا كاسو عزبواناتي حادكا إتوبيا إي سودان إيادونا وعاقبات كالي عادس أبابا إي خرطوم وحي اسكو هايان لول مركاسي كوتيتسان حادكا إي لبادا حدال وداغان غار أحان آقا الفشاقة هالكاسي أو يعيدا ما إي سودو كالي مليشيا لبادا حدال كاكلا سعودو هاي كودا غالمين خلافكا حادكا لبادا دال هدية عن مركاسي دق دق الوحا لنا وحي سيوهو رينكرتا حيسادة كتاغن دالكا إتوبيا ما داما ay jabhada Itoobiya dagaalka kula jirta ay fariisimo leeyihiin Itoobiya iyo Suudaan hadii aysan heshiinin waxa meesha ka baxaya jabhadaha ay Khartoum saldhigyada dalkeeda ka siisay siyaabo kala duwan ay u taageerto hadii sa khilaafkaasi laga heshiin waayo waxa markaasi dhici karta jabhada hor leh oo Itoobiya ka soo horjeeda in ay abuurmaan qodobadaasi aan dabcan soo sheegay waxa dalka Itoobiya sicir barar aad u baahsan oo dalkaasi wajahaya oo kor u dhaafaya 300% sida ay sheegtay wakaaladda odoroosta dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya oo markaasi ah dal fil weyn oo taariikh ah dheer leh sanadihii u dambeeyay wuxuu la daalaa dhacaya dagaal iyo sidoo kale nabad la'aan dalkaasi aad ugu soo noqnoqotay sidoo kale sababtay barakac aad u ballaaran dhimashada kumanaan qof ah ee dabcan xadgudub ay la kulmaan haweenka si gaar ah iyo gargaar la'aan dalkaasi soo food saarta geesta kale Itoobiya wuxuu la siman yahay dalalka dariska la'ah markaan ka hadlayno abaarta saameynta yeelatay marar badan hay'adaha bini'aadamnimo ee xarumada madoobe warbixinaha ay soo saaraan ayaa waxay ku sheegaan in dalalka geeska Afrika gaar ahaan haba ugu sii darnaadaane Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya ay wajahayaan abaartii ugu darnayd ee muddo markaasii sanadaha taasi oo keeni karta haddii aan waxba laga qabanin in markaasii macluul ay isku beddesho geesta kale Itoobiya ee erahada Soomaaliya iyo Kenya xasilooni ayaa ka jirta marka laga soo tago weerarro mararka qaar ka dhaca laakiin Itoobiya wuxuu la daalaa dhacaya dagaal soo noqnoqday bilooyin uun kadib hadana dib u soo cusboonaaday 21 bilood ayuu dagaalkaasi ka taagnaa Itoobiya bilooyin ayaa nabad ugu naaloonayay hadana dib buu u soo cusboonaaday maalmo ayuu dagaalka halkaasi ka socdaa halkuu ku dambeyn doono se lama yaqaano waxa xusid mudan in Abi Axmed muddadii markaasi dagaalkaasi uu socday ee ka soo bilaaw November sanadii 2020kii ilaa iyo dhamaadkii sanadii 2021 ilaa iyo bilaawgii sanadkan 2022 inuu muujinayo dagaal ku aadan ka falcelinta dagaalkaasi ee waxa aad u daneynaya in nabad lagu soo dabaalo dalka Itoobiya dalalka deriska la ah sida Kenya iyo dalal kale oo markaasi geeska Afrika hadii wax laga qaban waayo colaadda ka taagan Itoobiyana ay saameyn ku yeelan karto ayna ugu horeeyso in barakacyaal aad u xoogan ay ku soo jabi karaan Soomaaliya ugu horeeyso waxay qaabili doontaa barakacyaal aad u tiro badan iyadoo aan wada ognahay in dalka uu la daalaa dhacayo abaar saameyn ku yeelatay sidoo kalena barakac markii la dhahaa isaga dhexdiisa isku filan yahay markaan ka hadlayno dadkeena Soomaaliyeed ee reer guuraaga u badan ilaa iyo hadda labada dhinac midba midka kale ayuu eedeynta bilaawga ama dagaalkan soo cusboonaaday uu ku eedeynaya ilaa iyo hadda khasaaraha la xaqiijiyay waxa uu yahay in dhakhaatiirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ay sheegeen in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen 4 qof waxaa dhanka kale jirta barakac markaasi aad u xoogan oo aagga dagaalka uu ka socdo laga soo sheegayo kaasi oo dadka ay sheegayaan in xitaa uusan jirin gaadiid balse taa beddelkeeda ay adeegsanayaan lugtooda si bal naftooda ay wal cararaan waxaa xusid mudan in dadka markaasi halkaasi ku noolah ay wajahayaan nolol tii ugu adkayd sabab la xiriirta inay iskugu darsameen dagaal iyo sidoo kale dabcan cunayari
iyo sicir barar ka jira dalka eraahda dunida inteeda kale oo ay kala siman yihiin. Waxaa xusid mudan in dunida hadda aysan u soo jeesan karin Itoobiya iyo wax ka qabashada colaadda ka taagan sabab la xiriirta in markaasi dalal kale isku sii jeedaan, kuwaasi oo ku yaala dabcan qaaradda Aasiya ama Yurub aan idhaahdee. Dagaalka u dhexeeyana uu yahay in markaasi dabcan ay uu bilowday bishii Febraayo sanadkan 2022, kaasi oo ilaa iyo hadda taagan waxaan la isku adeegsanayaa hub noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi waa uu ka duwan yahay midka Itoobiya ka taagan oo waa dagaal cirka dhulka iyo sidoo kaleba geesaha la iskaga soo qaaday, oona markaasi dabcan hadda dalka uu ka jirona ay jirto xaalad bini aadanimo oo laga soo sheegayo. Waxaa la sheegayaa in caruurtii iyo haweenkii aada loo beegsanayo. Dagaalkaasi ayaana bilihii u dambeeyey socday, taasi oo ka mashquulinaysa dalalka caalamka inay u soo jeestaan dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, balse taa beddelka laga xaajoonaya dagaalka isagana ka taagan Ukrain iyo Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaana inta badan eedeynta dagaalkaasi loo jeediyaa oo lagu dhahaa iyada ayaa markaasi iska lahayd duulaanka lagu soo qaaday dalka Ukrain. Masiibooyin bini aadanimo ayaa inta badan laga soo sheegaa in dalka Ukrain ay ka taagan tahay kadib duulaankii uu kala kulmay xukuumadda Moscow. Wajiyo kala duwan ayuu marba marka ka dambeysa dagaalkaasi yeelanaya, taasi oo adkeyn karta in caalamka ama indhaha caalamka ay kusoo jeestaan dagaalka markaasi kasoo cusboonaaday dalka Afrika ku yaala ee Itoobiya. Sidoo kalena markaan Soomaali nahay, dagaalkaasi saameyn baa naga soo gaari kartaa sabab la xiriirta in markaasi aan xadka ugu dheer la wadaagno dowladda ama dalka Itoobiya. Si kastoo ay tahayba, waxaa indhaha lagu hayaa dagaalkaasi iyo halka uu ku biyo shuban doono xaaladda halkay ku dambeyn doontana. Aad ayaa markaasi loo indha-indhaynayaa dadka daraaseeya arrimaha markaasi siyaasadda ee geeska Afrika waxay leeyihiin. Dagaalkan waxaa markaasi dhici kartaa inuu qaataa muddo ka badan muddadii uu soo socday dagaalkii u dambeeyey ee Itoobiya markaasi ka socday, kaasi u dhexeeyey isla xukuumadda dabcan uu hoggaanka u hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogaga markaasi TPLF ta, kaasi oo socday muddo ku siman 2021 bilood tan iyo November sanadii 2022-kii oo dunida markaasi ay la daalaa dhacaysay xanuunka COVID-19 iyo ilaa iyo sanadkan bilowgiisii ee 2022 ayuu dagaalkaasi socday. Si kastoo ay tahayba, dagaalkaasi halkuu ku biyo shuban doono waa xaaladda markaasi ama arrinta aadka looga hadalhayo baraha bulshada ay ku kulmaan dadka Afrikaanka. Aad baad ugu mahadsantahay la dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna, in badan baad ku mahadsantahay la joogaaga. Mahadsanid.